wasiirka wasaaradda ganacsiga soomalilan maxamuud xasan sacad saajin ayaa markii ugu horreysay soo saaray wareegto lagu hubinayo badqabka cuntooyinka dalka soo galaya go-aankan oo saameynaya ganacsatada raashinka dalka keena ayaa waxaa wareegtadana wasiirku uu ku faray in ka hor inta aan dalka la keenin ay soo gudbiyeen hubinta badqabka cuntooyinka ay sitaan ujeeddada wareegtadan ka soo baxday wasaaradda ganacsiga soomalilan ayaa waxa wasiirku ku sheegay inay tahay sidii loo ilaalin lahaa badqabka badeecadaha kala duwan ee dalka soo galaya loogana hortegi lahaa badeecad kasta oo heerkeeda badqabka hooseeyo si aanay bulshada iyo deegaankaba ugala kulmin waxyeello wareegtadan oo dheereed ayaa waxau wasiirku ku foray e ganacsatada dalka inay qaataan shahaadada badqabka badeecadaha dalka soo galaya marka la gaadho lix iyo tobanka bisha abril ee foodan ugu sahaysa shaadooyinka badqabka badeaxdaha ayaa waxa uu ku sheegay wasiirku in laga soo qaadan doono shirkadaha laga soo iibsanayo ee ku yeelaa dalka dibaddiisa kuwaas oo ganacsatada somalilan xidhiir la leeyihiin ugu dambayn wasaaradda ganacsiga ayaa sheegtay in ay hubin doonaan badqabka maciishadaasi ka hor inta aanay dalka soo gelin somalilan waa markii ugu horeysay ayy qaadatay go'aankan oo kala a kaas oo lagu hubinayo badqabka raashinka kala duwana ee dalka soo galaya kaas oo bulshada ku keeni karaa khataro caafimaad